halkani waa tilmaan tv isugu yeenay wararka ugu dambeeyay banaanbaxyada ka socday dalka Mareykanka oo weli sii kordhaya oo maraya maalinkii tobnaad iyadoo dhammaan istaadiyada dalka Mareykanka laga banaanbaxay halkaas oo ay dadku ay ku qaylinayaan ma neefsan karo arrintan ayaa waxay noqotay arrin aad iyo aad dadku u hadlayaan caalamka dhan waxaa kaloo banaanbaxyo ay ka dhaceen magaalada London oo lagu taageerayo dadka madowga ah ee u banaanbaxaya inay xuquuqdooda ka helaan dalka Mareykanka oo la baabiiyo midabta koorka iyo cunsurinimada ay ku dhaqmayaan booliska Mareykanka waxaa kaloo banaanbaxyo weyn ka dhaceen waddanka Sweden Stockholm waxaa kaloo banaanbaxyo ka dhaceen sida France iyo meelo kaleeto wararka kale ayaa waxay sheegayaan in saddexdii nin ay ka qayb qaadatay dilka ama caawiyey ninkii rasista ahaa ee dilay George Floyd in iyagana lasoo xiray oo lagu soo ogay inay iyaguna ka qayb qaateen dilka loo geystay ninkaas African Americanka xeerlaaryaha guud ee gobolka Minnesota Keith ayaa dembi ka soo ogay saddexdii booliiska ah ee goobjoogaha ka ahaa dilkii George Floyd oo ahaa nin African American ah si arxan darro ahna loogu dilay bartamaha magaalada Minneapolis mudane Keith oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Minneapolis ayaa sheegay inay hayaan cadeymo muujinaya in saddex shakhsi oo laga eriyay booliiska magaalada Minnesota Minneapolis ay qayb ka ahaayeen dilkii loo geystay George Floyd saddexdan qof oo dembiga lagu soo oogay ayaa waxay kala yihiin Tuto Thayo iyo Jay Alexandra iyo Thomas Lane waxaana lagu soo oogay inay kaalmeeyeen oo ay weliba sahleen dilka George Floyd haddii ay ku caddaato dembiyada lagu soo oogay ayaa waxaa laga yaabaa inay galaan 40 sano oo xariga mudane Ellison ayaa sidoo kale sheegay in arrintan ay cadaalad u tahay qoyskii George Floyd iyo guud ahaanba shacabka ku nool gobolka Minnesota bishii May 25-keedii ayaa George Floyd oo 46 jir ah oo u dhintay dhaawac soo gaaray kadib markii uu Derek Chauvin oo ka tirsan booliska magaalada Minneapolis jilibkiisa qoorta ka saaray muddo ka badan 10 daqiiqo oo sababtay inuu u geeriyooday saacada kadib dilkaas ayaa si weyn u gelgelay guud ahaan dalka Mareykanka oo aan si horey looga arag loona dareemay dilka Floyd waxaana laga yaabaa inuu wax weyn ka bedelo xiriirka u dhexeeya booliiska dalka Mareykanka iyo dadka African Americanka wadamo badan oo cadweynaha ayaa arrintan aad u dhaleeciyay oo madax badan oo ka tirsan adduweynaha ayaa dhaleeciyay sida Mareykanka ay booliiska Mareykanku ay resisto ugu yihiin ama ay u wadaan midabta koorka racialka maaha markii ugu horreysay ee ay booliiska Mareykanku ay dilaan ruux ajnabi ah ama African American ah si arxan darro ah waxaa jira dilal badan oo is soo tarayay oo lagu geystay New York, Minnesota, Georgia, meelo badan oo kala duwan oo istaadiyada Mareykanka wararku waxay sheegeen in 200 oo ruux ka badan in last 5 years ay ku dhimatay gacanta booliiska Mareykanka arrintan ayaa aad loo hadlayaa in lagu sameeyo isbeddel ballaaran Mareykanka wasiirka amniga maamul goboleedka galmudug axmed macalin fiqri ayaa waxa uu sheegay in ay ku guuleysteen in guud ahaan isbaarooyinkii yaalay wadada dheer ee laamiga ah ee marta gudaha maamulkaasi ay qaadeen waxa uuna intaa ku daray in dhalinyaradii waxa intaa ku daray in dhalinyaradii u abaabulnayd hab qabaail ee dhigtay isbaarooyinka in loo furayo tababar ayna ku beeri doonaan ciidanka loo sameynayo ama la aasaasayo daraawishta galmudug waxaan xoreynaynaa ayuu dhalinyaradan hubka culus wadataa waxaanan u qaybin doonaa 2 gobol oo galmudug ka kooban tahay waa galmudug iyo mudug ayuu yiri wasiir fiqi oo la hadlay warbaahinta dhinaca kale wasiir axmed macalin fiqi ayaa mar waxaa laga weydiinayay arrimaha ganacsatada galmudug oo ay al-shabaab ka qaadaan lacagaha waxa uu qeexay inay jirto amar ay horey u soo saareen oo ah in ciddii lacaga siisa al-shabaab ay u diiwaangelin doonaan maalgelinta kooxda argagixisada sida uu hadalka u dhigay galmudug ayaa laga dareemayaa isbeddel ammaan iyo mid siyaasadeedba tan iyo wixii ka dambeeyey markii madaxweyne axmed cabdi kaariye uu soo magacaabay golaha wasiirada waxaan la soconnaa in kooxdan argagixisada al-shabaab ay ka qaadaan ganacsiyada dadka soomaaliyeed lacaga baad ah oo ay ugu magac dareen zak wasiirka amniga maamulka arrintan uu fuliyey ee ku dhawaaqay in ganacsadayaasha galmudug ee siiya lacagta kooxda argagixisada al-shabaab in lagu tilmaami doono inay caawinayaan ama ay la shaqeynayaan kooxdaas ayaa tahay tallaabo hore loo qaaday oo uu ku amray inaynan lacag siinin oo aynan cabsi dambe ka qabaynin kooxdaas arrintan ayaa arrin muhiim ah oo in laga hirgeliyo dhammaan dalka soomaaliya ay tahay waxaanu la soconnaa in kooxda argagixisada al-shabaab ay lacag ka qaadaan magaalada muqdisho ganacsadayaasheeda kala duwan oo dhan xataa dekedda ay ka qaadaan lacag si wararka nagu soo gaarayaan waxaa loo baahan yahay in dowladda soomaaliyana ay ka faa'iidaysato chaniskan laguna amro dhammaan ganacsadayaasha magaalada muqdisho inay
sameeyeen Shelenstein in kooxda gacsada oo lacagtaas ay ka qaadaan dadka shacabka ay dib ugu fuliyaan argagixisnimada ay ka fuliyaan dalka Soomaaliya. Waa tallaabo hore loo qaaday oo loo baahan yahay in lagu daydo dhammaan maamulada Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada dowladana dagaalama meel kasta oo la joogo kooxda argagixisada ee ummadda Soomaaliyeed ka horgeskaagtay horumarka nabadda iyo in dalka Soomaaliya uu ka soo kabto colaadaha soo jiray muddada dheer. Wasaaradda Duulimaadka iyo Hawada dalka Soomaaliya ayaa wasiirka wasaaradda Duulimaadka iyo Hawada dalka Soomaaliya, Master Omar, oo maanta shir ku qabtay garoonka Aadan Cadde, ayaa sheegay in duulimaadyada dalka gudihiisa dib loo furi doono weega dambeeto, iyadoon weli ayna sheegin maalinka saxda ee la furi doono. Laakiin wasiirka ayaa sheegay in laysu diyaarin doono ama ay u diyaar garoobeen tababarna la siiyey shaqaalaha inaan loo shaqayn doonin sidii hore loo shaqayn jiray. Waxaa kaloo la filayaa in goor dhow dib loo furo duulimaadyada caalamiga ee dibadda ka imaanayay. Haddaba nala dhegaysta wasiirka oo ka hadlaya siday isugu diyaariyeen duulimaadyada dalka gudihiisa ee bilaaban doona weega dambeeto. 28-kii bishii Maarso ee sanadkan 2020-ka ayay ahayd markii la hakiyay diyaaradaha isaga kala goosha gudaha dalka si looga hortago faafitaanka cudurka safmarka COVID-19. Waxaana kulan maanta ay isugu yimaadeen wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Aadan Isaaq, madax ka socota xafiiska madaxweynaha, ururada diyaaradaha iyo sidoo kale ajansiyada ayaa lagu shaaciyay in dib loo furi doono duulimaadyada gudaha dalka iyadoo la ilaalinayo shuruucda caafimaadka. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar ayaa sheegay inay sameeyeen shuruuc lagu hagayo dadka safraya si loo adkeeyo dadaalada lagu xakameynayo cudurka coronavirus. Waxaan dejinnay habraac cusub oo la raacayo. Habraacaas inteenan halkan fadhido waxaan ku qaadanay tababar khayr allaha siiyo hay-adaha nala shaqeeya dhammaantood way dadaaleen. Sidaad arkaysiin waxaa lasoo diyaariyey jaakado, posters, fariimo iyo intoo idil dowladda iyo hay-adaha kaloo iskaashanaya dhammaantood sidii looga taxadari lahaa. Maanta waxaan halkan isugu nimid in aan isla ogaano in sidii hore aan loo shaqeyn karin. 1, 2, haddii la furo berito ama maalinta soo socota la furo, habka cusub ee loo shaqeyn lahaa ma isla baranay, ma isla shaqeyn karnaa? Hadda ma ognahay inaan sidii hore loo shaqeynaynin, sida loo shaqeynayana diyaar ma noo tahay? Waxaan filaynaa sidii cusbaa loo shaqeynaya inay diyaar noo tahay. Maareeyaha hay-adda dowladda rayidka Soomaaliyeed Axmed Macal Xasan iyo Xasan Xaashim Maxamed, gudoomiyaha guddiga adeega diyaaradaha, ayaa sheegay inay u diyaar garoobeen dib u furista duulimaadyada dalka. Waxaan rajaynaynaa wasiirka ayaan draftiga u gudbinay, wasiirkuna waa ku qancay, taasaana keentay maanta inaan shirkan isugu imaano oo looga go' leeyahay in la fiiriyo diyaargarowga halka aan joogno, in aan garoomadeennii Soomaaliya dib u howlgelinno. Marka insha allahu tacaala arrintu guul ayay ku socotaa. Waxaan rajaynaynaa si lamida caalamka wadamada ugu horreeya oo furi doona garoomadooda ayaan noqonaynaa. Taasna waxay ku tusinaysaa dadaalka ay madaxda dalku muujiyeen. Waxaan diyaarinay boorar 1,000 xabba ah oo istiikaro baabuurta lagu dhejinayo, xafiisyada oo dhan lagu dhejinayo. Sida aad aragtaan, waa 1,000 xabbaan diyaarinay, waa sambaliskii. Waxa kale oo aan diyaarinay jaakado wacyigelintu ay ku qoran tahay. Jaakadahaas waxaan ugu talagalnaa dadka garoonka ka shaqeynaya Muqdisho iyo dhammaan 22 aerobor. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Aadan Isaaq ayaa sheegay in wasaaraddu ay diyaarisay fariimo wacyigelin ah oo bulshada looga digayo khatarta cudurka COVID-19, dhowaana ay ku wareejin doonaan. Annaga waajibka dowladda ee na saaranay haddaan nahay wasaaradda warfaafinta ama guddigii wacyigelinta, u xil saarnaa inay ka howlgalaan la dagaalanka ka hortagga ama wacyigelinta coronavirus ama COVID-19. Waxaan diyaarinay fariimo muwaadinka safraya caawinaysa inuu ka taxadaro ama uu iska ilaaliyo viruskan inuu gaaro, iyo dhammaan howlwadeennada sida ugu dhaqsiyaha badan oo idinku soo gaarsiin doonaa annagoo kaashanayno wasaaradda caafimaadka, wasaaradda gaadiidka, iyo dhammaan cid walbo ay qusayso howlahan. Sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar wuxuu shaaciyay in bilowga toddobaadka soo socda dib loo furi doono duulimaadyada gudaha dalka. Maanta waxaan tijaabinay habraaci cusbaa inuu shaqeynayo. In kale waxaa hadda inoo cad in habraaci cusbaa la wada fahmay, si toos ana loo raacay.
إن شاء الله تعالى وحن رجينا إن معلمها صوص عضوحي أنت يرى نقدر من أنا صوت من استري دونه أسبوع صوص عضنا إن أم فرنه دولمات كي جدها إن شاء الله تعالى باللغة أسبوع صوص عض معلمها صوص عض ما دام أن لنا هي جديو ككوبن بخاطير يدولو ده دمانتو جدي أيام دب سوكون قلنا إكزاكتلي معلنت الله فرعي وصو عدين دونا لكن أسبوع صوص عض إن أم فرعي نهدولا كرال نقد باللغة وحا عدد هبراعي ونور دقن قلي سيوان اكسان ايوح نوغو سعودان إن عكلا وزيرك قاديد كي مسلوين تكالي أياه كورميرا سيدا اللور دقن قليش روع دا لغو هقا يودد كسفر ايا لغا بلابو هول كسهل او احالك اوغو هر ايا او كبلابونا يسفر كا قليست قرون كا ديار دها يسيدو كالي كبحيطان كا يودو اي مرايان إلا ايشان باريطانو وحانا سيدو كالي لاسكور راعي إن مالنتي اي بحي كران إلا شان ديار دوت او آذي ايشان تمام القبلات تاس اسكور راعين wasaaradda hay'adda dawladda raidka maamulka garoonka iyo ururada diyaaradaha ilaa ay intii xukunka laga turay Muammar Gaddafi ayaa dalka Liibiya waxa ka jira jabhada kala duwan oo ka dagaalamaya iyo dawlad tabar yar oo ay adduunuhu aqoonsan yihiin weegan wadaha mid ka mid ah ayaa waxa hoggaaminaya commander Khalifa Haftar Khalifa ayaa wuxuu haystaa ciidan Khalifa Haftar oo ahaan jiray kormeel ciidanka Liibiya ayaa wuxuu haystaa ciidan labaxay Liibiya National Army ciidankaasi ayaa waxay haystaan bariga Benghazi iyo qayb ka mid ah Tripoli dagaalada dhexmaray ayaa waxaa looga guuleystay ciidankiisi oo dib gurasho sameeyay halkaas oo hadda gacanta ku hayaan dhammaanba agagaarka iyo caasimadda Tripoli ciidanka dawladda halkaas oo gacanta ku hayaan dhammaanba Tripoli iyo agagaarkeeda ciidanka dawladda adduunuhu aqoonsan yahay Haftar ayaa wuxuu ka helaa commander Haftar ayaa wuxuu ka helaa caawimaad dalka Russia Masar iyo United Arab Emirates wararka ayaa waxay sheegeen in ay dalka Russia ay u soo direen ilaa 2000 oo ah arooshada shaqeysteyaal halka ka dagaalamaya ama mercenary niman kale yiraahdo ka dagaalamay halka halka kala socotiin waa Tilmaan TV la socota Tilmaan TV ku xidhan Tilmaan TV hadii aad ku cusub tahay bogan subscribe ku samee YouTube channel ka anaga www.youtube.com/tilmaantv follow us on Facebook like us on Facebook